madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland gudoomiye ku xigeenada golaha wakiilada Puntland xubnaha golaha wakiilada Puntland iyo heer federaal xubnaha golayaasha dowladda ee kala duwan isimada mas'uuliyiinta kale ee halka jooga ciidamada saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanka dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu joognaa maanta 15-kii bishii lixaad oo ku beegan maalintii carafo sagaalaadka oo ah maalin weyn waxaan ilaahay subxaana watacaalaa ka baryaynaa inuu nawaafajiyo acmaasha inta xajka joogana ee carafada joogana ilaahay uu u fududeeyo acmaasha adag ay ku jiraan ajar iyo xasanaadna ka siiyo inteena aanan fursadda u helinna maalmaha soonka iyo ducada iyo istikfaarta faraha badan ee la sameynayo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noogu dambi dhaafo khayrkeeda iyo barakadeedana soo waafajiyo sidoo kaleetana insha allah waxaan si hordhaca isugu hambalyeelaynaa maalinta birita oo maalinta iidul adxa intaa markaan ka baxo sidoo kale waxaan jeclahay inaan halka uga tacsiyeeyo xildhibaan cali oo runtii ku geeriyooday shil gaari waxaan sidoo kaleeto ilaahay u baryayaa xildhibaan guuleed inuu caafimaad sariica siiyo intaa kadib waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor imaado si aan idin ka warbixiyo xaaladda guud ee degaanada Puntland iyo waxqabadyadii iyo guulihii ay xukuumaddu meel marisay muddadii u dhexaysay 2-kii kalfadhi ee Oktoobar 2023 iyo bishii May 2024 isla markaana aan sidoo kale idin la wadaago barnaamijka mudnaanta hortabinta leh iyo siyaasadda xukuumaddaydu ay qorshaysay inay ku jihayso Puntland mustaqbalka dhow iyo kan fogba waxaa hortiina yaalla buug lagu soo bandhigay waxqabadyadii ugu waaweynaa ee xukuumaddu u qabsoomay muddadii 7 bilood ah ay u dhexaysay u dambeysay kuwaasoo aad ka dheehan doontaan kororka waxqabadka la xiriira adeeg bixinta dowladda ee kala duwan sida adeeg bixinta arrimaha amniga iyo kuwa dhanka sharciga adeeg bixinta arrimaha bulshada adeegyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha tayeynta awoodaha hay-adaha dowladda iyo kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ka dhexeeya hay-adaha golayaasha kala duwan ee dowladda iyo shacabka Puntland mudane gudoomiye mudanayaal iyo marwooyin sida aad la wada socotaan waxaan dhowaan soo dhammaaday shirkii jihaynta xukuumadda dowladda Puntland kaasoo dib loogu milicsaday guulihii laga gaaray 8-66 ballanqaad ee saldhigga u ahaa barnaamijkii xukuumadda 5 sano ee hore isla markaana waxaa si xeel dheer loogu gorfeeyey mudnaanta hortabinta u leh xukuumadda 2024-2029 kaasoo ku qotoma barnaamijkii xukuumadda ee aad ansixiseen 11-kii bishii 3-aad 2024 sidoo kale waxaa laydinla wadaagay hadda buug koobaya yoolasha hortabinta u leh xukuumaddan haddaba waxaan ku kalsoonahay in barnaamijkaasi inoo horseedi doono amni horumar iyo baraare nuxurka barnaamijka jihaynta xukuumadda dowladda Puntland ayaa diiradda saaray qodobada hortabinta leh ee soo socda kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga horumarinta kaabayaasha iyo kobaca dhaqaalaha horumarinta wax soo saarka gudaha horumarinta arrimaha adeega bulshada siyaasadda ku aadan hannaanka dowlad dhiska dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo arrimaha gobolka si loo xoojiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta waxay xukuumaddu mudnaanta siinaysaa inay si faahfaahsan u soo bandhigi doonto bulshada qaybaheeda kala duwan iyadoo oo guddi hoosaadyada wasaaradeed ee loo xilsaaray inay meel mariyaan barnaamijkan ay soo ururiyeen isla markaasna waafajiyeen barnaamijka xukuumadda lagu dari doono talooyinka
iyo weydiimaha dadweynaha. Waxaa asbuuca dambe noo qorsheysan inaan magaalada madaxda Garoowe ku qabanno shirweyne u dhexeeya dadweynaha iyo dowladda oo lagu soo bandhigi doono qorshaha xukuumadda. Waxaa sidoo kale noo qorsheysan in degmooyinka kale ee Puntland la gaarsiiyo. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shanta qodob ee ku xusan mudnaanta hortabinta leh ee aan horay idinla wadaagnay ayaan u aragnaa inay Puntland u jihayn doonto dhinacyada, dhinaca xasiloonida, horumarka, iyo inaan gaarno Puntland isku filan Soomaalina waxtar weyn u yeelata. Qodobada aan horay ku xusay ayaa yeelan doona yoolal iyo halbeegyo loo qorsheeyay in Puntland lagu jiheeyo mustaqbalka dhow iyo kan fog. Kor u qaadidda hannaanka maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga, waxaa si tifatiran loogu qorsheeyey qodobkan arrimaha hortabinta leh ee si toos ah iyo si dadbanba ula xiriira sare u qaadidda hannaanka maamul wanaagga iyo ku dhaqanka sharciga. Waxaa diiradda lagu saaray sidii loo tayayn lahaa hannaanka maamul wanaagga, maamul daadejinta, horumarinta maxalliga ah, dhammaystirka geedi-socodka dimuqraadiyadda, iyo tayaynta adeega amniga iyo sare u qaadidda xasiloonida iyo kala dambaynta. Sarraynta iyo ku dhaqanka sharciga, waxaana xoogga saari doonaa tayaynta adeega amniga iyo sarraynta sharciga, kor u qaadidda adeega cadaaladda iyo xaqiijinta ku dhaqanka sharciga, dhammaystirka hannaanka doorashooyinka xisbiyada badan, sare u qaadidda maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda Puntland, maamul daadejinta, adeeg bixinta baahsan iyo horumarinta degmooyinka Puntland, tayaynta hay-adaha dowladda iyo dejinta shuruuc iyo siyaasado waxtar weyn u leh dowladnimada. Mudane guddoomiye, mudanayaal, horumarinta iyo kaabayaasha iyo kobaca dhaqaalaha si sare loogu qaado heerka dhaqaalaha ee Puntland, waxaa lagama maarmaan ah in la helo kaabayaal dhaqaale oo kor u qaadi kara adeegyada dekedaha, garoomada diyaaradaha, wadooyinka, kaabayaasha ganacsiga. Waxaa sidoo kale mudnaanta koowaad ee qorshaha kobcinta dhaqaalaha la siiyey sidii sare loogu qaadi lahaa suuragalnimada maalgashiga caalami ah, kuwaas oo muhiimad weyn siin doona fursadaha maalgashi ee dalkeenna ka jira sida macdanta, tamarta, xoolaha, beeraha, kalluumaysiga iyo kaabayaasha. Si loo diyaariyo tasiilaadka kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa xoogga saari doonaa dhismaha iyo ballaarinta dayactirka daruuriga u ah kor u qaadidda adeegyada kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismaha, ballaarinta iyo dayactirka dekedda Boosaaso iyo Garacad, ballaarinta iyo dayactirka garoomada diyaaradaha Boosaaso, Garoowe iyo Gaalkacyo, dayactirka garoomada diyaaradaha Baran, Qardho iyo Caluula, dhismaha iyo dayactirka wadooyinka laamiga ah ee isku xira gobollada iyo degmooyinka degaanada Puntland, dhammaystirka iyo howlgelinta kastamka Tuurdibi, raadinta iyo u qareemidda maalgashi caalami ah, kordhinta miisaaniyadda dowladda Puntland 10% sannad walba iyada oo sidoo kale sare loo qaadi doona dakhliga gudaha, kordhinta barnaamijyada horumarineed iyo kuwa gargaarka caalamiga ah iyada oo sare loo qaadi doono xiriirka iyo iskaashiga caalamiga ah. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, horumarinta hay-adaha wax soo saarka, qorshayaasha kobcinta dhaqaalaha Puntland ayaa mudnaanta siinaya sidii loo horumarin lahaa hay-adaha wax soo saarka gudaha, isla markaana loo heli lahaa istaraatiijiyad lagu xaqiijinayo maalgashiyo caalami ah iyo helidda suuqyo loo iibgeeyo wax soo saarka Puntland. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn la siin doonaa sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka macdanta qaybaha kala duwan, sahaminta khayraadka shidaalka iyo tamarta. Waxaan soo saari doonaa dejinta qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha iyo dib u eegidda wax soo saarka beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, kor u qaadidda tayada heerka nafaqada iyo caafimaadka xoolaha Puntland, isla markaasna u raadinta suuqyo caalami ah loo iibgeeyo, tayaynta wax soo saarka dalagga beeraha iyada oo mudnaanta koowaad la siin doono dalagga cuntada si looga baxo cunto yarida, isla markaasna looga maarmo cuntada aan soo dhoofsanno, si looga faa'iidaysto khayraadka badaha
badaha aynu leenahay waxaa qorshe iyo siyaasad qeexan ka leenahay sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha horumarinta kalluumaysiga casriyeynta warshadaynta iyo iibgeynta khayraadka baddeenna waxaa qorshaysan siyaasado lagu wajahayo ka faa'iidaysiga khayraadka tamarta macdanta iyo biyaha si sare loogu qaado dhaqaalaha puntland mudane guddoomiye mudaneyaal iyo marwooyin horumarinta arrimaha bulshada xukuumaddaydu waxay ka go'an sidii loo horumarin lahaa islamarkaana loo tayayn lahaa adeeg bixinta arrimaha bulshada iyada oo xoogga la saari doono tayaynta iyo dejinta adeegyada kala duwan sida waxbarashada caafimaadka biyaha korontada daryeelka bulshada ka hortagga iyo maaraynta masiibooyinka ilaalinta deegaanka maaraynta iyo la tacaalidda isbeddelka cimilada waxaa xoogga saari doonaa sare u qaadidda tayada waxbarashada puntland iyadoo dhammaan shuruucda siyaasadaha iyo istaraatiijiyada waxbarashada dib loo eegi doono dib eegid lagu samayn doono isla markaana la iswaafajin doono mudnaanaha tacliinta sare iyo baahiyaha aan qabno waxaa hoos loo dhigi doonaa tirada caruurta aan waxbarashada aasaasiga ah helin iyada oo sare loo qaadi doono tirada iyo tayada dugsiyada waxbarashada aasaasiga waxaa inoo qorshaysan in tayada adeega caafimaadka ee isbitaalada sare loo qaado si loo yareeyo adeega caafimaad inay bulshadeennu u doono dalka dibaddiisa waxaa sare loo qaadi doonaa heerka isla xisaabtanka iyo korjoogtaynta tayada daawada tayada adeega xarumaha caafimaadka gaarka loo leeyahay iyo heerka aqoonta iyo khibradda dakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka dejinta qorshayaasha jihaynta dhallinyarada horumarinta xirfadaha gacanta horumarinta ciyaaraha iyo kor u qaadidda shaqo abuurka dhallinyarada kor u qaadidda arrimaha daryeelka bulshada agoomaha danyarta iyadoo loo samayn doono siyaasad noloshooda wax looga bedeli doono mudane guddoomiye mudaneyaal iyo marwooyin siyaasadda ku aadan dowlad dhiska dowladda federaalka ah soomaaliya dowladaha xubnaha ka iyo arrimaha gobollada dowladda puntland waxaa ka go'an isku haynta midnimada ummadda soomaaliyeed hirgelinta hannaanka dowlad dhiska ee nidaamka federaalka ah oo u saldhig u yahay dastuurka ay soomaalidu ku heshiisay bishii agoosto 2012 iyadoo aan waxba iska bedelin mowqifkii dowladda puntland qaadatay markii la tuuray dastuurkii soomaaliya ku heshiiska ku ahayd haddana puntland waxay diyaar u tahay inay wadaxaajood toos ah kala gasho dowladda federaalka ah arrimaha masiiriga ee hortabinta u leh dowlad dhiska soomaaliya sidoo kale waxay dowladda puntland diyaar u tahay inay arrimaha khilaafaadka siyaasiga ah iyo midka sharci looga gudbi karo mabaadii ku salaysan wadahadal ku qotoma wadar ogol isla markaana la ixtiraamayo ku dhaqanka sharciga oo ugu horreeyo dastuurka ku meelgaarka ah isla markaana waxaan siyaasadda ka leenahay sidii dowladda puntland ay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ula yeelan lahayd iskaashi horumarineed mid amni mid bulsho dowladda puntland waxay juhdi badan ku bixisay haddana ay diyaar u tahay sidii loo xaqiijin lahaa dowlad soomaaliyeed oo xasilan amni ah oo horumarsan puntland waxay ku talinaysaa in laga fogaado siyaasadaha guracan ee ku dhisan in talada dalka la maruursado isla markaana ay koox dano gaar ah dalka iyo dastuurka u afduubnaato dowladda puntland iyadoo xeerinaysa mabaadiida dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka waxay ku dhaqmi doontaa awoodaha uu siiyey dastuurka puntland iyo dastuurka ku meelgaarka ee soomaaliya inta hoggaanka sare ee hay-adaha dowladda federaalka ku soo noqonayaan xayndaabka sharciga ee lagu heshiiyey mudane guddoomiye mudaneyaal iyo marwooyin waxaan rabaa in aan idiin caddeeyo idinka iyo shacabka reer puntland iyo guud ahaan shacabweynaha soomaaliyeed ee ina dhagaysanaya arrimaha masiiriga ah ee isku khilaafsan yihiin dowladda puntland iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ah hirgelinta nidaamka federaaliga ah ee lagu heshiiyey ay ka mid yihiin qodobada awood qaybsiga nidaamka maaliyadeed ee federaalka fiscal federalism
قاب دسميتك أمنك قرنك وذاك خيراتك يهنانك عدالة وحان قولها شرفت بضن بارلمانك أسو جيدين يا إني أجنزياش وذا كدر صدان كدودد خلافاتك أود حي دولة بنتلان هي دولة فدرالك وكو قطو ما أرماها سانسو الشيخي قولها بارلمانك بنتلان أي وكيلك بلشدة بنتلان دولة بنتلان هي حكومة دوحي أو إقمنتهاي فلنتا هي الشرعية هي حيرركا قولياش الدولة هي قولها بارلمانك بنتلان هو الرئيو أي أقرادان وحان هل كان أسو جيدين يا قولها بارلمانك إنه سدبا أفلا قيان مرن هبابنت الشرعي هي الدستور هي كسعوتا مقالة مقدش ضدك بنتلان وحا وكيل وآه بلشأهان بارلمانك وحان قدونك يحمناها بارلمانك وعصن لها إن أجندوه دا كودران كدوديد دا أرماها مصيريك آه يدلك قودهان يكوى خصية بنتلان سم موقفك حكومة دو قادان يسعور نقضو مد متلاتك هيست شعب كيادا بارلمان كيادا يو إقمدين أرن تاسو أن بورينا يا وان رجينا يا إن لقود داري دونا وحان سيدوك للرواهالك إن أن باق وقدره مامولك الصومالي لان يددك ولالها حدود كده حيث داق يو ودن نولانشها قبلوضا SSC الصومالي لان إن عقاشو دا يسمدو دا يحقرتكو دا وحان هلك وقدره يا باق إن لاتك ينبدا إن لاتك ودن نولانشها إن لإلاليو إن أن عندنا حد قدبين سيلو إلاليو وذا جركة أهل نمضة إيو وذا دقنك مدة الدير سوجري يدو قلو والبال احترام إيو مامل كيدا يدقان كيدا إنا يدو مامولات أرن تاسو أرن مهمة وإن لغا قدبا علادها سوكي وإن بلشدو أي وذا هذا شا وإن أي بلشدو إسوء قلاتا قلو والبوحة أي دورتو أو دن تيدو كجرتو إنا يكود دقنتو أرن تاس أيا أوهر سيدي كرتسوا مالي حسلون إسوء قل وذا النول وحان رجينا يا أرماها سياسية أودحية سياسيين تأينا يسنقونين متقلافتا نلوش بلشدة كو أكادان أرماها سياسة نقضان كو أركتي أفكار كو سليسان يسنقون كو علا ظهورية وحان سيدو كلاتو دولة فدرالكا غارهان مدحوينها جمهورية فدرالكا الصومالي هالك باقو قدريا إن لو دبريو لنا احترامه qeylada maalmahan ka soo yeereysa magaalada muqdisho ee ku aadan in dhul qabuura ah laga saarayo meedadkii halkaa ku jiray taas oo runtii sharciiga samaawiga iyo midka bulshadu dhigtayba siinaya ixtiraam qabuuraha iyadoo aan ognahay baahi dhuleed inay maanta Soomaaliya u qabin inay qabuura faagto dhulka Soomaaliya 70% waa banaaya dadkiisu waa yar yahay meel kasta iyo goob kasta ayaa hadii loo baahdo laga fulin kara arimo ku saabsan baahiyaha dawladda waxa sidoo kale ognahay xarumihi iyo xariyihi dawladda in la yiri waa laga maarmay oo la iibinayo haddana la leeyahay qabuura laga maarmi waayo waa la faagaya waa arimo aan isqaban karin marka madaxweynaha waxaan ku codsanayaa inuu bulshadaas dhibaateysan oo u dhibriyo iyadoo lagu jiro maalin carafo go'aanadaas cid kasta ha qaadato sabab kasta ha lagu qaato waxaan halka baaq uga dirayaa in dib loo eego dadkana loo naxariisto intaas waa iga fariin guud waxaan sidoo kale u rajaynayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in ay nabadda ka shaqeeyaan in ay midnimada ka shaqeeyaan in arrimaha khilaafka u dhaxeeya ay wada hadal ku dhameeyaan in culada la joojiyo in Ilaahay loo soo noqdo in nabadda laga wada shaqeeyo بناء ذلك أنت النول هي أركتيد وهو إخلاف سنان إيسا القرآن كإله كشيء خلاف كاسمها إنه السبب إيو إن دت كلوج يستدبات الدنيا ده هو إخلاف سنت هاي نبض إيو براري هو ده النوش هاي وحنو رجينا يا بلشود الرب بنت الله إن نبض ده أتكيان إن هو ده جرك ده أركيان إن أي مرو البكهر مريان دنت عام كأدنت جار كأ وحنو رجينا يا دجنانشو وحنو رجينا يا حكومة ده iyo golayaasha kale ee dawladda ee saddexda gole ee dawladda
golaha baarlamaanka golaha garsoorka waan ka xumahay inaan xusin markii horeeto gudoomiyaha maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka ah waxaan rajaynayaa golayaasha dowladdu inay noqdaan golayaal wada shaqeeya bulshada u wada adeega isdhaafsada xiriir dhow waxaan uga mahadcelinayaa golahan baarlamaanka iyo gudoonkiisaba in wada shaqaynta golaha xukuumaddu uu aada u sarreeyo barnaamijkii jihaynta ay xukuumaddan ay soo bandhigtay oo hadda hor yaalla golaha baarlamaanka markii la bilaabayo la furayay waxaa ka wada qayb qaatay saddexda gole ee dowladda golaha garsoorka golaha baarlamaanka iyo golaha xukuumadda waxaan ilaahay ka baryaynaa inaan noqonno dad ummaddooda u adeega iska kaashada waxa wanaagga ah waxyaabaha bulshadeenna dheeriga ku aana ee ka wada digtoonaado khudbaddaydan kuma salaysna waxyaabaha la qabanayo oo hadda aan soo bandhigayo iyo wixii lasoo qabtay maxaa yeelay iyadoo laba buug ah ayaan waxaan u qaybinay golaha baarlamaanka oo ay khusayso waxaan rajaynayaa inay si tafaasiila u dheehdaan waxyaabihii qabsoomay oo wixii dhaliila ay ka soo saaraan waxaa kaloo hortiina yaalla shanta sano soo socota wasaarad walba waxa ay malaynayso inay qabato hortabinta u leh iyadoo ka baaraandegtay iyadii howlwadeennadeeda waxaan rajaynayaa in barnaamijkaasi uu noqdo intiisa badan mid fula waxaan u soo bandhignay oo inaygu dhiibnay inaad xukuumadda kula xisaabtantaan idinkaa mas-uuliyiintii dadweynaha u matalaya ah iyaga ayaa soo qoray wasaarad walba hortabintan iyaday ka timid wixii duruufi u diidana in la arko wixii gaab iska yimaadana inaad kula xisaabtantaan idinkoo matalaya dadweynaha mudane guddoomiye mudane yaalay marwooyin waxaan golaha wakiilada hor yaalla sagaal sharci kuwaasoo isugu jira shuruuc horay u jirtay oo dib eegis lagu sameeyey iyo hindiso sharciyeedyo cusub dhammaan xeerarkan aan soo sheegay waxa ay qayb ka ahaayeen qorshihii dowladda u degganaa inay meel mariso kuwaasoo qayb ka ah tayaynta adeegyada dowladda waxaan rajaynayaa in dhammaantood aad ansixin doontaan inta lagu jiro kalfadhiga 14aad ugu dambayn waxaan u rajaynayaa kalfadhigan inuu noqdo mid guulo badan looga gaaro arrimaha masiiriga ee idin hor yaalla isla markaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 14aad ee golaha wakiilada ee lixaad ee dowladda Puntland wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wiilkaygiiyow hee ii soo tiri isbitaalada magaalada ku yaalla soomaali suudaanays kow bes allaahu akbar war meeqaa tabeelan laamiyada ku arkaayey aaba matayaad rabtaa mise tabeelle tayo allayleh haba u labayn soomaali suudaanays soomaali suudaanays hospital ssh premier wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso premier wallet adeega adeega